لحظة كوسر هير علي قرية كويس كغسيي كسي وايا وحوا قبال واد نكبتانه رقو كبير كوالغو كفاكا هلوغاد كيسه أدون إنا أمان كما قراعنينه رقبكينا قلبو إشيري وادو كريساي إسنا كما فلين منا هذين كي إسرائيلي رقو كبير كوالغو كفاكا هلوغاد داوادا كسو دوادا برامج كيني سرق دبان أو كلا ريقضا باد كلا سعوتان تار تيفي ليس ريجي إن لوران شراي عرب دير أو كبير تدهاي قبل هذا وقوي وحلا وحي ودونا كسمية إنجليز كنا باردا جنية أيا وحلا ورية إن ويلو يمي أو ويديستي قبل أي ولا لها ين عرب أيا ويدي ويلكي أو محات كفلا يسا قبل دا وان قرسنا يا أي ويلكي كجوابي عرب أيا أسكرتي سيفرين ويلكي توقتان سيدي بين يالان أو ويلكي رساس هوين هل كان النفط أو قوصدين نمان اضياله قردرادا ننكا مسكينكا لو توقتي ليابان ايا عرب ليرا ويديه سببتا او ويلكا او توقتي بل سوحا او قو جوابي ننكا انيقو عرب ليرا او ما انتجوغا وحي آن دولانا سماينكرا اند اذي قيسا انتو اي يميد ولاشا آن قرسادا ايقو جدي اي سي برينا انيقا ايو ايقو اران دونا آن كو قلموضو اضياشي افكالاقاد يا مكاق ايي كلاسو تغن قوبتي intaasi markay isaa u dhacday ayaa waxa suuqa burca ku kulmay arab dheere iyo ismaaciil mire oo maqlay falkaas oo arab ku kacay laysna badaadi oo la kala war qaaday arab ayaa dabada ismaaciil ku yiri ismaaciil oo waadigi gabyo jiray maanta maad gabaydid ismaaciil ayaa yiri waan gabyo ee in aad i aamaan gelinayso oo aanad waxba yeelin igu dhaaro ama igu marwacdeebe hawraarsan iyo hal la yeelo ee balgabay ayuu arab ku jawaabay goobtaas lafteeda ayuu Ismaaciil Mire ka tiriyay gabaygan caanka ah ee Soomaalidu badankeeda wada maqashay gabaygan wuxuu ku soo qaadanayaa Ismaaciil Mire dhammaan ragii dunida ku gibray ee afka taagay iyo halkii ay ku dambeeyeen waxaana ka mid ah ragaas af xakame Cali Duulane Artan Boos Darmal Beergal Aadan Galeyd Sugula Aadan Carab Dheere iyo Xirsaamaan ugu horeyn waxaynu ku iba furi doonaa sheeko kasta sida ay u dhacday iyo raganta dhahay waxa ay faleen Sugula Aadan oo reer Hagar wuxuu ahaa nin ee Beemaar ku shubay oo aan loo miyin xoolaha mood iyo nolba wuxuu habeen iyo maalinba la kooraadhi jiray qori maadhin yar ah isaga oo la wiitay jiray reeraha dhexdooda dhalaar ka mid ah dhalaaraha ayaa nin gabadhiisa qaba oo ah duulka jaamac siyaad waxa uu soo gashay gabadh fiqishin yahay oo u dhaxday in reer Hagar ah oo isaguna darka uu ina la yaalka yahay ah gabadha ayaa uga dacwootay ninkeeda oo ay isqabteen isna wuxuu kabaha u iladay ninkii gabadhu ka soo duday si uu isugu soo maslaxo qoyska ninkii reer Hagar ee gabadhu ka soo duday shan furood iyo calaacal ayuu indhaha ku muusaday ninkii la qabada ahaa wuu iska soo laabtay markuu gurigiisa yimid madaxa iyo mijaha ayuu maray oo matina way ka degi weyday goortu habeen iyo dhalaar waxna sheegi waayay waxna cuni waayay ayay eefadiisii u tagtay aabaheed sugula aadan oo ku tiri bal kaalayo ninkii afgaro wax ku dhacay garan maaye markuu isa soo dultaagay ee u wareystay odaygii wuxuu weydiiyay waxa ku dhacay hase yeeshee wuxuu uga halceliyay kuma sheegay aadba waad ogaan in la wada jiray baa sugu leh sheekadii waa ogaaday waana looga dhacay isna wuxuu la lansaday maadhiinkiisii yaraa waxaana uu ku hargufay laba nin oo reer Hagar ah gaar ahaan ciyaar Hagar ninkii inantiisa qabay ayuu u yimi wuxuuna ku yiri soo wixii ku gaaray iminka kaama baabiin isna wuxuu uga halceliyay shan farood baa igu dhacday laba iga go'day oo saddex baa wali igu yaala qeylada ugu latay waxaana loo kala baxay baa ogaadeen iyo baa kale tiyo la isku diday rabtay waxaana halkaa lagu gaban waray sugula aadan waana halka uu Ismaaciil Mire kalaha ninka sakoob nimcaha fuuqsade kadin irmaan yeesha in karuurka uu qabo horay kaafka ugu tiile kulligiiba reer Hagar ana kiina baa rogay kama sugula waagi sidii kuray caruureed ka xumaa hodaya naagta way kala fogaayeen ragow kibirka waa lagu kufaa ka halogaad.
isaguna ninkii la oran jiray Aadan Galayd ayaa isaga oo reeraha ka maqan wiilkiisii wuxuu dilay nin Cali Gariya tolki ayaa shiray waxayna halkaas soo tubeen 99 halaad iyagoo ku tashaday inay sugaan Aadan Galayd si haasha dhiman looga buuxiyo Aadan Galayd waa yimi waxana lagu yiri war Aadan ma timi waan ku sugeynay isna wuxuu ku jawaabay armo imaatinkayguba aanu idin karaynin waxaa lagu yiri inaan kaagii nin buu dilay oo 99 halaad baan halkaas soo tubnay hase yeeshee halba kugu qadooday xerada gal oo geela ka soo saar wuxuu ku jawaabay Aadan Galayd aan hasha soo saaray sumada yaa ka leefaya iyadoo laga soo tagsiin waaya inuu hasha geela ku daro wiilkiisi ayaa markaa kacay oo garayda qaatay wuxuuna yiri aabe saddex arimoodba hasha iga bixi kow aniga mooyaane Cali Gari caawa ma leh nin afar naagood leh oo beesha ah laba haddii caawa la isdilaba aniga mooyaane labaanta jiraan xayr la dhaqaaqayn aniga mooyaane reerka kuma jira igaga bixi waa ta saddexaada nin dilay nin Cali Gari ah oo 99 halaad tolki ka bixiyeen isla jeerkaasna hal keliya ay ku soo hagaagtay reerku ma leh taana igaga bixi Aadan Galayd wuxuu hadal ku soo afmeeray tolow kan ifka laguma ciilinay ma uurkii hooyadii baa lagu dili jiray taas waxay soo duduucday in la kala dareero oo nin waliba tuludiisii eryado halkaa waxaa ka dhacday in colaad la isu gacan geliyo waxaana wiilkiisii lagu qabtay balliga la dhaho Cumar Aji iyadoo laga durraantay inuu dadaarmo isna wuxuu yiri aabahay hal iiga geeya oo waxaad dehdaan waa anigii shishlaa halkan baanan geylaansanahaye i karso intaanay hilbaha igu qurmin halna inaad eerka isdabool iiga geeya oo waxaad dehdaan inaad eer makaama qaateene maghayga qaadan iyo waliba ta u dambaysa oo uu yidhi meel asturan oo aanay dumar iyo ciyaal ka dhaweyn igu dila isdabool ayaa warkii loo sheegay isna wuxuu ku gabyay haddan iyo haddeedaba haddaad habaqle meyd weydo godka igu habaar Cumar Hadaan hibashada raagin sidoo kale colaadii way sii daba dheeraatay waxaana duulaan lagu ekeeyay reerkii Cumar Aji dilay waxaana halkaa lagu dhuundhabay afar walaal ah iyadoo laga tagay nin la dhaho Boosilow oo aan tala la weydiin jirin Aadan Galayd ayaa yiri Boosilow waa nacase islaanta ha u dhaamiye inaga daaya hadirine Boosilow ayaa ninka gatay faras baxsan waxayna ku heshiiyeen 8 halaad markuu xeradii uga soo saaray ayaa qaalin halku irmaanaan jirtay geelii ka soo daba booday ninkii faraska iibinayayna wuxuu ku xilaa furay inaanu geela qaadan doonin iyada oo qaalinta aan lagu soo darin Boosilow wuxuu yiriyana waan ku daray kaxayso wuxuu ciidan tababarto oo Carbis iyo Layli u sameeyaba Boosilow weerar ayuu soo hudiyay wuxuuna culkaa geliyay qoladii Aadan Galayd markii muddo la isku qasaarayay ayaa lala kacay ciidamadii Aadan Galayd isagoo bartilmaameed gaar ahna ka dhigtay Aadan Galayd dheegu dheega ugu qabtay wuuna ku garbiyay isagoo dhulka ku tuuray gacanta ayuuna ku dhigay wuxuuna ku yiri Boosilow ninkii Aadan Galayd maanta bal tali Aadan Galayd wuxuu yiri maalintaan aduun hayayna tala ma haynin maanta oo aanan naf hayna talaan haya halkaa hadal caan noqday buu ka yiri Boosilow waxaana ka soo yeedhay booda boodaan ku ilaaway oo macnaheedu ahayd qaalintii ka soo daba booday 8 halaad ee faraska la iga siiyay waxaan ku ilaaway boodada faraskaas uga daba booday kii Aadan Galayd Ismaaciil Mire wuxuu ku yiri gabaygiisa kelmaddu u lahaa ina Galayd ku hay gadaashiye kaar kuma ma joogeen hadduu keeno tuludiye baa lacad kaliyaha kuma jareen kii uu quursaday rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal ogaado ugu dambeyntii daawadee gabayga Ismaaciil Mire oo aad u dheeraa waxaa ka mid ah kulligooda doomaha rabow qaybshay kimistiiye qof kastoo kabtiya ama ka laha ama kur dheer fuula bad kaluun ku jira kolay ku tahay amase koob shaaha ninba kadabkii loo qoray ilaah wuu la kulansiine rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal ogaado ninka sakoob nimcaha fuuqsade kadir irmaan yeesha inaan ruuxna soo kororsanayn ka hal ogaado in karuurka uu qubo horay kaafka ugu tiile kulligiiba reer hagar ana kiinahbaa rogoye kama sugu la waagii sidii kuray caruureede kasxumaa hodeeya naagta way kala fogaayeene rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal ogaado lixda koos reer Cali Gariye kow iskaga siiyey kasi waaya wuxuu waa qabaal waadna kabataane rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal ogaado kaysaha adduun ina ammaan kuma qaraacnayne ragba keena geli buu isyiri waad u koraysaaye misna kama filayn mana hadayn kii asaa ilaye rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal ogaado af xakamay karkabadii u ay iyo kuleylkiiye ka dambeeyay Cali uu yiri intuu kaaha guursadaye isna kaalu timay weyn intuu kariyay waabeeye rag oo kibirka waa lagu kufaa kaaha loogaad kelmaddu lahaa ina Galayd
كهي قداشي كار كوبا ما جوغين هدو كينا تلو دي بالاعد كلياها كوما جارين كي وغور سداي رغو كبير كوالغو كفا كهلو قاد عرطن دور تاكورها مركو كورو قولالا يي غراد فارح داي يا كرور كلام معانا يي بسنا كلا قرارا دونكال كلان كي قوبايد رغو كبير كوالغو كفا كهلو قاد ادا الدوني دا كالي قاله بو كوفي لير سداي كشي سوا مقلين ويل الباء كيبكا كو قابان رغو كبير كوالغو كفا كهلو قاد كاكعي وداد كي دقال لغونا كالمي كوميان لغوك دوب عدبو كاني بيردقاء وحسا كذبكي قاي مالنتو كذير رقي سي كمال كي سيبا چابي مركو كريير هير خير رغو كبير كوالغو كفا كهلو قاد ميد كوا كردقان بانار كورن كي مسول لابنين انت او كشبعي او كبرو كمان ونوين يشي يون نمان كرامي يعلبره كيش كبو حسده كشب لها اسلام او نفتا كي لها قدي انت عساجين داوة دا كسو قبقى بينينا برنامج كينا سر كلابانا تطبعات برنامج كان وحيد لسعو السنين يعني محمد انا ديرنا بدقلي ينولي كولانت هذا قول مون تاي براشادة دين تا قراد كاقا وقابت تبا قرآن كا لوغدا سورة ضحا أفكا عربي كا براشادة أحاديث الرسول كا إيا دمان علمي كا دين تا كبرو أديقو برادة دا شوغا الحرمين وكو فضودين دون تا دل إيا دباد با براشادة دين تا نصوبا كالحي الوحي فافاين على لنا دا شاشد دا كاقا مغدا الحرمين قرآن إسلامي أونلاين.